maamulka degmada dhuusamareeb ayaa bilaabay howlgallo lagu burburinayo dhismayaasha sharci darrada ah ee ku yaalla wadooyinka iyo guryaha laga dhisay xarumaha dowladda waxaana tan iyo shalay uu ahaa howlgalkan mid lagu nadiifinayo goobaha sida sharci darrada ah lagu degan yahay gudoomiyaha degmada dhuusamareeb macalin nuur cilmi cabdulle iyo xubno maamulka degmada ka tirsan ayaa maanta kormeeray goobaha laga wareejiyo dhismayaashan waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay ugana mahad celiyey maamulka degmada sida ay shaqadan ay u qabteen gudoomiyaha xaafada Horseed Cabdullaahi Cabdi Doodi oo isaga xaafadiisa shaqadan ugu badan laga qabtay. Kadib markii afarta xaafadood ee degmada Dhuusamareeb ay u dacwoodeen shantaraalada degmada Dhuusamareeb dhismayaalka qaladka ah oo sharci darrada ah oo laga sameynayo, kadibna uu ka aqbalay maamulkii maamul goboleedkii gobollada dhexe iyo maamulkii degmadu oo codkii shacabka ay tixgeliyeen, boqolkii boqol waa ku taageersannahay. Waana ugu hambalyeynaynaa bulshadanu aad ugu faraxsan tahay, dadka gobolka ama dadka degmada dhammaantoodna waxay u noqotay hibdiilo fiican. Macalin Nuur Cilmi Cabdulle oo ah gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb oo isna goobtan ka hadlay ayaa ka warbixiyey hawsha burburinta ah ay wadaan, isagoo ugu baaqay dadka ku nool xarumaha dowladda inay u banneeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan si loogu shaqeeyo dadka shacabka ah. Meesha aad u jeedaan waxaa laga gudbiyey dhismo si sharci darro looga bilaabay. Maamulka degmada waxaa wargelin kusoo wargeliyey meeshan dhismo sharci darro laga bilaabay guddiga xaafadda, gaar ahaan gudoomiyaha xaafadda. Dhismihii sharci darrada ayuu ka socday waa la joojiyey, kabacdina waa la burburiyey. Waxaa meesha laga wareejiyey sandaqad dhagax ku dhisnay, bannaankana waxaa laga qaaday mid ku dhisnay jingad. Maamulka degmadu ma ogolaan doono ama maamul goboleedka gobollada dhexe in xarumaha bulshadu ay leedahay ama dadweynuhu uu leeyahay shaqsi u dhisto. Kuwa hadda jooga laga wareeji doonaa, kuwa la wareejiyaa dib lagu soo laaban doonin. Waxaa laga rabaa xaafadda, guddiga xaafadda waxaa laga rabaa inay waardiyeystaan beeshooda, burburka hore inay iska suuriyaan, inaysan aqbalin cid dib ugu soo laabato. Meesha dad baa gacanta ku jiray si mas-uuliyadaha looga wareejiyo, qolo kale inay u timaado ayaga ku soo laabtaan midna lagama ogolaanayo. Shacabka waxaan ku wargelinaynaa cid kasta oo xarun dowlad gacanta ku hayda, ilaa 60 xarumood ayaa ku taala caasimadda, xilligii loo baahdo in laga wareejirayo ha ka tallaabushaystaan. Dan guud baa loogu talagalay, danta guud baa lagu qaban doona. Waxaan ugu mahadcelinaynaa guddiyaalka xaafadaha siday u waardiyeysanayaan xarumahooda, siday loo soo wargeliyeen, sida ay u shaqeynayaanna waa loola shaqeyn doonaa dowladda. Mar labaad waxaan naga wargelin ah, waxaan caddaynaynaa inaan xarumaha dowladda ama xarumaha dowladdii hore ay lahayd ee dadweynaha inaan loo ogolaan doono shacabka inuu dhisto. Qofkii si ku meel gaara u haya, qofkii xafida waa laga amaal mari doonaa, maalinta loo baahdana waa laga wareejin doonaa. Ilaahay haddii uu idmo, waxaan kaloo aan rabnaa meeshan waa xaruntii orientationka Horseed. Wax bulshadu leedahay in lagu kordhiyo mooyaane ma dhici doonto. Wax shacab ay leeyihiin oo dambe in laga dhiso. Dhismihii ka socdana waa joojinay, dhammaan orientationada dhan waa la mid. Kuwa kale oo ashqaastu gacanta ku hayaan sida xarunta dayax oo kale, sida waaberi oo kale, waa ka wareejinayaa, dhawaanba waa laga wareejinayaa. Waxaan leenahay ka wareega, ka wareega guryihiina ka aada ama hadda meel ka dhistaan leenahay. Waa markii ugu horeysay ee howl noocaana uu bilaabo maamulka Dhuusamareeb tan iyo markii la magacaabay gudoomiyaha tan xilka haya. Cabdullaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.